ciidamada booliska ee Beledweyne ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ilmo yar ka xaday magaalada Muqdisho kulan dhumaanaysay magaalada Beledweyne faafaynta warkaasi waxa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays howlgalkani lagu baadi goobayo haweeneyda canuga yar ka soo xaday magaalada Muqdisho soona gaartay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhumaanaysanaysay xaafada ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ugu dambeyntii ayaa haweeneyda waxa laga soo helay tuulo yar oo ku taalla duleedka magaalada Beledweyne sida uu noo xaqiijiyay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Nuur Xasan ee u waramay warbaahinta SBC xarunteeda magaalada Beledweyne المركب ما قام ما يدوق قاعد سوق مسجد جبل على سوق مسجد يدعو لي لا قام سيد أنا أرمل من كل شيء هذا سوقي با أهل الله ما حبتي لو بسوي أنا إن في مسجد لي والدين تدش والدين تدش عنو قال وهم كل شيء عريني والدين والدين ما يبغى أنا قاعد والدين لما أركب لكن ربا إنه سوي حريني وعيد البلوس كمدة مكان سيا سنة أنا كنت أقول أنا كل هذا لي أنت لا تقول لي مكان والدين تلا تلا مركب معه danka kalena wareysi gaaban ayaa waxa la yeeshay haweeneyda canuga soo xaday oo yadan u muuqan mid wacabsi ah muujinaysa hada qorshaad muxuu yahay marka aad cunugaad bilaabay u keentay gurigeena ku hayay cunugaanana caafimaad fiicani saaw marka qaab inkaa ku soo marka qaadis qaab inkaa ku soo qaaday gabadha suuq isku raacnay meel farmishi ah ee si joogtay meel biya meel ka doonay waa isweyne marka farmishi ku soo laabtin ayadoo joogina anoo imaaday qofno la yadaa isadaas weysan oo nagu raadi weys maxaa sababay marka in cunug oo hooyo adigu kale ay dhashay inaad ka soo qaadid magaalada Muqdisho oo Beledweyne aad keento waxa koosgari ama sabab maxay tahay wax sabab la yiraahdo ma jiraan haye soo ma wada dambi aad ku jirto cunug qof bini aadan soo nool aad soo cadeed Beledweyne la joogto waa ogahay marka ujeedka kale maxay ahayd ujeedka kale maxay ujeedadaan kale ayaa meeshan kuma hadlaynaa haye marka waalidkii dhalay waa cunuga waa cunug yar waalidkii dhalay ujeedadan kale ahayn maxaa marka ugu soo wada marka waa hay lacnu kaana wax dhibaato la ma damacsanay ay marka maxaad rajaynaysaa marka aad maadaama ciidanka booliska aad ay gacanta ku hayaan maxaa maxaad rajaynaysaa waxa ii soo baxay arkaa gacan dadka dhalaal arintan xatooyada caruurta ayaa baaqdin xog la waxay ku abuurtay waalidiinta ku dhaqan magaalada Beledweyne iyadoo maalmihii ugu dambeeyay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay hadal hayeen hadda caruurta oo ku soo badatay magaalada dadkuna ay walaac badan ay ka muujinayeen Cismaan Aadan Carays idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC Beledweyne